هذا السلام حبيب ونعكس فارس اللي يعاو وحبيب فرحلين وحبيب قيمالين وحبيب تاريخية وحبيب رنتي آمين إنه مستقبل كينا سياسية خلق آد وبدك الرغتين أحسابتي هوريها لهايدين هذه يدور ما سنتين هذه يدور ما سنتين وحبيب تيلي يقايا إنولي دمانتك أدان هاي ديوينا تاقير يا شيدا أروحا وحالك وحاك عطينا يا موري اتشينا يا بيل بير قارة موري اتشينا يو وحاوري اتشينا يا تاقير يا شيدي رير أوضل أو عد والبالي أو عن عد قارة هاي دمان ديوينا شرفت له يا مدشي تشوغا هي انترنت داود دون تبا وحنو مو باقينا إلى يكسر دوالا أو أي لشقيا أو أي كم بالنقلان أو أعمال إيا مرق إيا حط إيا عقل إنت بقى أي جريان حسبك من نمضى إيا ودتشنك شعوب تسومالي لان إيا كل مية هذا نهاي مدن ياشي كسو بحاج حسبك أعود oo dhameystiran ee degmada boor ama ku metelay qisbiga uu xud caawo laga bilaabo waxaanu ku abtirsanaynaa anaga oo dhameystiran iyo taageerayaasheediiba xisbiga haakimka talada Soomaaliland haya aan rajaynayno marar badan oo kalena inaanu hanti doono kursiga hadda aan dalka ku hoggaaminayno iyo guud ahaan golayaasha dalka ee soo socdaba waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay caawo inaan ka mid noqdo xisbi weynaha xisbi xaakimka midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliland ee kulmiye anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba cidina aanay iga ololeysan cidina aanay isoo xukudeenin cidina aanay xalxanteynin baaqna aan la ii dirin baan anigu go'aansaday halka aan dadkayga iyo deegaankayga danahooga aa wax uga goyn karaa in ay tahay xukuumadda talada haysa iyo xisbi weynaha kulmiya sidaa daraaddeed waxaanu caddaynayaa inaan ka mid ahay xisbi weynaha kulmiya lana shaqayn doono aan difaaci doono siyaasadiisa aragtidiisa iyo qorshayaasha guud ahaan oo qaranka la rabo annagoo aad iyo aad ugu raali gelinayna dadweynaha iyaga waqtigii dheeraa ay noo fadhiyeen hadalka idinku dheerayn maayo kulamo kale oo xisbiga dib habeyntiisa iyo wadajirkiisa iyo horumarintiisa aan kaga tashanayno ayaynu abaabuli doonaa isugu iman doonaa waxa aan xisbiga idinku guurinayna caawo keliya idinkaa qabtirmayna barar badan baan idiin sharaxaynaa idinna dhammaantiin intani maqlaysay ay tadaawan doontaba waxaanu doonaynaa inaad noqotaan ambaasadariskii xisbiga kulmiye halka uu maanta joogo meel ka sarraysa gaarsiinaya ugu dambayn waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inay xafladda noo qabsoonto oo ay ugu horeeyaan madaxda heer qaran ee halka ina soo hor fadhida waxaan salaan kaliya laabo u dirayaa guddoomiyahaygii hore saaxiibkay injineer Faisal Cali Xuseen oo aan muddo badan xisbigiisa ka mid ahaa oo aan leahay idana guddoomiye waxaan ku kala duwanahay siyaasadda kin dalka iyo dadka iyo qarankaba waynu wada adeegaynaa qofna halka uu joogo buu uga adeegay waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baan runtii salaan diiniye qaayla u diriyaa guud ahaan xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi oo ugu horreeyay isagu inta nala joogtay inta naga maqanba waxaan leenahay war waynu idinku soo biirnay waxa aadeetay noo ballana waxay tahay barbarkay ka baxdaa oo bakay la qaleen kulmiyo oo muddo badan waddanka ka soo talinayay marar badan oo cusubna inaan insha allahu tacaala dhiig cusub aan ku soo darno oo aan annagana la dareemo isbeddelka caawa aan u nimaadnay inaanu noqonin mid isaga soo biirayaale waxaanu ballan qaadaynaa inaan la dareemi doono oo gobolka isbeddel dhaba aan ka samayn doono wada shaqayn wanaagsan dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantiin.